KNN kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa durida ka dhacay waa arbaca ay taariikhdu ku beegantahay 22ka bisha 4aad ee abril sanadka 2020 waa maalinta 113aad ee sanadka waxana sanadkan ka harsan 213 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kale sanadkii 2008 gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Maxamed oo loo yaqaan Maxamed Tool ayaa waxa uu ku dhaawacmay bam gacmeed lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala magaalada Baydhabo maanta oo kale sanadkii 2014 Al-Shabaab ayaa sheegtay dilka laba xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo lagu kala magacaabay jiray Isaaq Maxamed Riino iyo Cabdi Axiis Isaaq Mursal oo loo yaqaan Afrindood kuwaas oo siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho maanta oo kale sanadkii 1929 George Washington oo madaxweyne ka ahaa dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay Mareykanku uu dhexdhexaad ka noqon doono dagaalkii ka socday Yurub maanta oo kale sanadkii 1915 Jarmalka ayaa markii ugu horeysay sunta dadka ka ilmeysiisa oo adeegsaday dagaalkii White Press la oran jiray maanta oo kale sanadkii 1949 qabaailka Tutsi ayaa 7,000 oo ruux kaga dilay magaalada Kibuye qabaailka kale ee Hutuga oo labaduba dega dalka Rwanda ugu dambeyntii maanta oo kale sanadkii 1930 dowladdii Masar ayaa heshiis saaxiibtinimo la gashay Ciraaq gudahaana dhegaystayaal xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas